calaamadaha akhrisay waxa kamid ah muuse madaxweynaha noqday mudaharaadkan waxaan sheegaynaa annaga hoggaaminayna annaga horgelinay siyaasiyiin ayuu horgeli jireen maxamed kaahin iyo gacmaha isqabsan jireen annaga ay horgelin waxaanu saakaani iyo gudoomiyuhu halkan u nimi inaanu ka hadalo arrimaha taagan waxa weeye xisbiyadu ay ku baaqeen qeyladhaanta ka yeedhisa dowladda iyo hadallada beenta isburinaya inaanu dadka u sheegno ayaan maanta u nimi ugu horreynse waxaanu doonaynaa inaanu soo dhoweyno bogaadinana baaqiyada nabadeed dadka isu xilqaamay odayaasha salaadiinta leh culimmada leh waxgaradka leh iyo aqoonyahanka leh dhammaantood waxaanu aragnaa dad dalkooda jecel baaqiyadooda nabadeedna waanu soo dhoweynaynaa waxaanu si gaara u bogaadinaynaa waxa weeye salaadiintii u dambeysay suldaan xasan uu hogaaminayay oo muujiyey runtii dareen wanaagsan muujiyey ka saaray meesha hanaankii qabyaaladeed xukuumaddu ay hurinaysay meesha ka saaray aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaan jecelahay intaa kadib inaanu caddayno warka odhanaya ka soo yeedhay wasiirka daakhiliga ee odhanaya xisbiyada naga dalbaday ururadii ibaalkale in loo kordhiyey ururadan ka wada hadlay wax noocaas kamaanaan wada hadlay ururada kamaanaan wada hadal furistooda anagu mar hore aanu sheegnay dariiqa sharcigaa loo mari doonaa waqtigooda iyo maalinteeda laga wada hadli doonaa waxa maanta laga wada hadlaya waa doorashadii madaxtooyada iyo komishinkii oo ay afduubeen iyo dalkii ay si guud u geliyeen yacnii mowqif xaraja dhibaato weyne ka taagan tahay hadday tahay dhaqaalihii hadday tahay waxa weeye sixirbarra ka taagan hadday tahay abaarta hadday tahay duruufta xag walbale ee bulshada ku habsatay ee xukuumaddii ka jawaabi lahayd ay ka gaabisay dariiqii labaadee looga gudbi lahaana in xukuumadda la bedelaa waxa weeye hanaan sharciyan lagu bedelay inu dhigannay waa waxa weeye waa doorasho waa hanaan dimuqraadiya waa ta noocaasa tii nooca ahayd oo ay curyaamiyeen oo ay afduubeen oo komishinkii doorashooyinka qaranka ay waxa weeye farageliyeen oo madaxweynuhu farageliyey oo ilaa hadda fargelintii ku hayo oo naloo soo sheegaya inuu maalinba xubnaha loo yeedhiyo komishinkool qaarha la doonaya in la laalusho qaarha la doonaya in baragshar la saaro ah iyo culays la saaro loogu hanjabayo la hadidayo si ay xilka u banneeyaan waxa ayaan dara ah oo la yaab leh afartii xubnood ee baarlamaanku aanu dhammaystirin oo xeerku guddi ku sheegaya markay dhammaystirmaan ee guddiga ururada loogu talagalay iyo axsaabta oo iyagoo aan hawshoodii dhammaan oo xubnahoodii dhammaan inta la dhaaray xafiiskii la fadhiisiyey iyo xafiiskii shaqaynaya komishinka shantu joogtay joogeen lixdu aan lix iraahdo inaan baa u maqnaa hal inanna wuxuu la yaalay waxa weeye xubintii uu cudow mar hore is-casilayo wuxuu la yaalay in ka badan saddex bilood ama laba bilood in ku dhow ayuu la yaalay madaxtooyada yaalay oo ay ahayd inay gudbiyaan bal hadda u fiirso afartaa xubnoodna shaqaa degdeg loogu qabi ka xukuumaddaa doonayso wax iyadu doonayso sharci u taqaan lixdii xubnood ee kale ee komishinka ee shaqaynayay ee ay ahayd in labaatankii bisha bilaabaan xukuumaddu lugtay qabatay waxay lugta u qabatay in guddoomiyahooda ay iska bedeleen oo iyagu xaq u leeyihin inay goortay doonaan doortaan goortay doontaana bedelaan ayay waxay doonayaan inay ku khasbaan xafiiskii xubnihii waxa weeye baragshar baa la saaray xafiiskii waxa la yidhi shaqaali waa la kala diray dhiijiigo aan sharci ahayn oo madaxtooyada laga soo magacay baa leeyay wuu xukuma marka waa wax la yaab leh taasu marka waxaanu runtii ka digaynaa ka jawaabaynaa taageereyaasheeda ugu baaqaynaa inay ka jawaabaan arrinta noocaasa ee afduubka ah ee dimuqraadiyaddii la afduubayo ee dalkii lagu gelinayo madowga lagu gelinayo marka taageereyaasheeda waxaanu u sheegaynaa hanaanka uu dastuurka inoo jideeyey ee qodobka 230 uu tilmaamayo qodobka 230 uu tilmaamayo waxa weeye inay xaq u leeyihiin inay dareenkooda muujiyaan oo bannaanbax silmiya ku muujiyaan annana wax kale kamaanaan dalban dadka waxaanu ka dalbanaynaa inay xaq u leeyihiin oo dareenkooda muujin karaan waqtiga la gaaro iyo maalinta loo baahdo ta noocaasa ma aha ugub maahe waa curad yacnii waxaan huruu jiri jirin maahe way jiri jirtay
waxa qof walow Soomaaliland uu ka helaya YouTube-ka muuso ku baaqayo oo wada oo nala mudaharaaday halkaan ka shali ka mudaharaaday markii muuse nala mudaharaaday maxamed kaayinkan maanta sheegay nala mudaharaaday aanu kulmiyay u cudahayn ee faysal kan yahay aanu kulmiyay ahayn anaguna ee halka laga mudaharaaday loo soo baxay maalinta xalaal bay ahayd miya maantana waa xaraan miya ceeb weeye taas waxaanu leenahay maalinta waxay ahayd un bay maantana tahay wixii aad shalay sameeyneen baa maantana la sameeyaa lagu baaqayaa wax kale ma aha tan oo caasa ayuun baa maantana lagu baaqayaa waliba maydan sameeyin jirin ina waraaqo gudbisaan anagu hanaanka sharciga aanu maraynaa waanu dhowrayna waanu ilaalinayna waxaan si cad u cadeynayna in aanu nabadgelyada dadkayaga farayno ilaalinayno leenahay taageerayaasheeda isbarbar taaga ciidamada amaanka oo kala shaqeeya shaqadooda haday qabsanayaan qolada xukuumadda ee amaan ba la ilaalinayo amaanka xil waxay wax xil saareen iyaga masuulka ah ha ilaaliyaan amaanka wixii looga baahan yahay laakiinse maaha amaanku xuquuqda muwaadiniinta oo loogu marmarsoodo amaanka waxba gabood ha ka dhaganina amaanka muwaadiniinta ilaashata waana ilaashanaya xisbiyada mucaaradku qayb bay ka yihiin inay ilaaliyaan waana ilaashanaya waxaanu isku haynaa waa wax ka duwan waa hanaanka dimuqraadiyadda waxa diideen in la idina tartamo bulshada waxaanu cadeynaynaa labada musharax ee Cabdiraxmaan Cirre iyo Faysal waa labadiinina shalay la tartamay Faysal ee la tartamay ee Muuse la tartamay wuxuu leeyahay Muuse anigu iminka aan tartamo oo cid kale ila tartantana aan samaysto door labaadan xaq u leeyahay idinkuna door labaad xaq u ma lehdin shayga laga hadlayo laga codsanayo waxa weeye ee inta laga daba socday waa sanduuqii dhigo shan sanad fadhida hadaad heshana si fadhi hadii laga helana iska dhig waan hanaankii dimuqraadiga aanu dhiganay waan hanaankii dastuurkeena oo heshiiskii bulshada ay gashay waan la ixtiraamo al muslimiin ala shuruudi waxaanu ku heshiinay waan la ixtiraamo een inta waxaanu go gudbayaa gudiyada aanu magacownay ee labada xisbi ee hawsha gali doona ee aanu qorsheynay oo aanu saaka isugu yeednay waxaanu ku wargelinayaa taageerayaashu inay way la soo xiriiri doonaan structure koodi bay dhisi doonaan hawlgaladoodii iyo shaqadoodii insha Allah ta'ala ka shaqeyn doonaan sidaas aanu idinku wargelinaynaa waxaan ku gabagabeynayaa mar labaad nabadgelyada ilaalinteeda waa xil qof walba saaran ilaaliya dadka ku gabanaya nabadgelyaduna waxaanu leenahay shaqada inuu isku haynaa nabadgelyada nabadgelyadu waa wax naga dhaxay oo la wada ilaashanayo haddaad shaqadu aad leedahay ka dhigto waa yalkada adigu ma lihid mas'uul uun baad ka too lagu magacaabay hadda mudaharaadku u dhacayaa maxamed gaheyno maxamed gaheyno mudaharaadku u dhacayaa bidna ay kalaam waxaan u dhacayaa waa dareen shacabi sharcigaana sheegaya salmina weeye waa xuquuqda dadka weeye aniga iyo labada Cornel iyo aniga waa kala yaqaana nabadgelyada ciddii xumeyn jirta waa yaqaana ciddii nabadda ka shaqeysa waa yaqaana ciddii dadka barakaciyan soo celinaysa waa kala yaqaana aniga nabadgelyada xumaan ma laga baqi maayo waxaan ka hortagaynaa nabadgelyada xumaanta abuurteen iyo dadka kala dirteen ummadda reer Soomaali madaysneed ee kala jaan ka qayb galay maxamed kaahin bariyahan hadaladiisu waxaad moodaa inay iska dhex imanaya mar wuxuu yidhi miidiyaha Soomaali oo dhan wax u shaqeeyaan buu yidhi xamar haddana wuxuu yidhi 180 labada xusbi taageerayaashoodu waxay u shaqeeyaan Soomaali Federation xalaytana wuxuu yidhi shalaytana ergeyna oo soo dirteeno wixii doonayaan koros horta arrintaasi waxa weeye waa wanjal qaaxaysan wanjal qaaxaysan weeye waa lagu yaqaanaa reer qaaxo inay dadka wanjalaan waxaan leenahay maxamed oo koris baad sheegaysahay shantan bilood oo idiin harsan ayaan leenahay dalku ma wadi karaan ma wadi karaan dalka maanta dalkii loo dhiibay iyo maanta halku dalku marayo ma deeno caalamkuna wuu ogyahay warwalka weyna maanta caalamka hayaa maaha Soomaali iyo Muqdisho waa Somaliland international mt maanta warwalka haya anigu maana weydiisan waxaanu haynaa wax weya 13 waan leenahay isna wuxuu leeyahay doorashadaydiina waan dambaysiinayaa oo ka horeysa ta asxaabta tiina waan soo horeysiin hadday yeelimina yeelimina taageerayaasha waxaan leenahay haniya jabina
waxa weeye xaqba waxaan u leedihiin waa dareen kiina muujinaysaan hadii Ilaahay ilaaho nabadgelyada waa ku sameynaynaa maalintaanu sameynay aniga iyo kulmaye aanu sameynay mudaharaadka u dambeeyay riyaal ku sameynay beerta xorriyadda aanu sameynay markii aanu qudbadii ka jeedinay ayaan iri gaara wada fuushaneen ayaan iri haddaba waxa yeelaysan qof kastooba meeshaadu ku noqo anoo diidiya inuu mudaharaadku uu keeno disturbance iyo isdhaqan way igu xanaaqin kulmiye nin reer kulmiye oo xagga dambe iga fadhiyey ayaa xudamcay inuu feer igu dhufta waan kelimada xana wuxuu leeyahy maxaad u joojisay ha galeen suuqe ana waxaan ka hooydo qofkasoo meeshaa tago saas yahay inuu iyagu dadkan xitoo inay loo turo may doonin marka waxaan leenahay maanta ciidamada booliiska waxaan leenahay waa dadkeeni dadkeenu nabadgelyada ilaaliya xabadna ha ku ridina mudaharaadkana waxaan sheegaynaa annaga hogaaminayna annaga horgelina sidaay horgeli jireen maxamed kaahin iyo biixi gacmaha isqabsan jireen annaga idin horgelina annaga insha allahu tacaala idin horgelina marka waxaan leenahay waa inaynu dalkeena ka badbaadinaa ka badbaadinaa dictator yaa keliya taliya somaliland weligeed may aamun maxamed siyaad bay ku diideen keliya taliya weliba aan awood leadership lahayn qabiil ku hantaqiya yaa ummadda qaybinaya borosi lahayn waanu ku diidnay we reject somaliland ma ogola dictatorship yaa aan aqoonteedii qaarnasid ma lahayn marka wuxuu yidhi muuse biixi ayaa wuxuu yidhi waa calaamada aakhir zamanka fawsiya waxa yuusuf xaaji aadan dhalay oo xamar u doonatay magalan saibos calaamada aakhir zamanka waxaa ka mid a muuse madaxweyne noqday taa qoreedu waa calaamadaha aakhir zamanka waa sii la yidhi aakhir zamanka nabigu yidhi marka dad aan talin jirin talada qabtaan waa calaamada calaamadaadna ka mid tahay fawsiya qura kama midnahay ilaahay dalkeena ha hagaajiyo nabadgelyadeena ilaaliya erga waad mahadsantihiin dhalinyarta waxaa weyn boqolkiiba 75 dhalinyaraatiin mustaqbal u baahantiin maanta waa ahayn way gubatay 2 bilood bay maraysaa dadkii kulahaa gaaraha ee biil ka qaadan jiray waxay lahaa dhisina ama ishe wuxuu ugu yiri 15,000 dollar baanu ka qaadan jirnay kale ah ilaa haddana lanoomago inaan dhisno naqshadna ma soo wada waxay ilaahay naqshad yacnii tamarta maanta ama marna tamartaynu waa kaasoo waa ahayn baa gubato ilaa 20,000 oo qof baa ku noolaa waa weyn mid xamaala mid shaxaada mid wax iibiya maanta dadkaasi waa camalahan ma waa saxiibay 500 ha 1,000 maraya saxiibar 1,000 maraya way ogtihin iyagana waa iyo waxa ummaddii ka mas-uula ayaa inay kororsadaan oo sii fadhiistaan maahane wax alaay wax ka fikiray aan jirin taasaanu doonaynaa inuu doorashadu u dhacdo taasaanu doonaynaa inuu isbeddel ku yimaado taasaanu doonaynaa inaynu somaliland socota oo ummaddeeda dee u adeegta oo biyo siisa oo caafimaad siisa oo waxbarasho siisa dowladda waxaa se lagu yaqaan 4 sano iyo bad muran aan ahayn bal waas wax kale soo sheegeen 20-kii sano markay ka wada hadliyeen may inoo sheegeen wax alla waxay qabteen waxay doonaya dabcasayn may inoo sheegeen aflagaaday keeneen aflagaaday qabteen marka dalkani ma wadi kartaan ma wadi kartaan si loo badbaadiyo ummadda qaluqabada loo soo celiyo doorashada qabta urara aan sharcigoodu jirin oo toosa oo adduunka ka jirin deena marsiina maya soomaalina ma ogola ma ogola soomaali toosafaa bibitoyn dukaama la iska farfurto soomaaliland ma ogola marka waan leenahay waa mahadsantihiin saxaafadda waxaan leenahay la soo daayo labada inana xidhnaha la soo daayo saddexdii ha la soo daayo leenahay dadka kale lagu waayay xukunka la soo daayo la iska haystaan leenahay dalkani dictator uma baahno dictator taag daran weliba yaa oo qaawan oo cidla taagan oo lumiyo kalsoonidii shacabiga uu lumiya muuse bixi kalsoonidii wataa leeyahay waa heen yaan loo dhiibin dowladdii ha loo dhiibo meeyarka halkaasaa la maraya
وترس دولدو حكو شقيسا كالسون دا شعبي هداني دولدو كل شكو سامن ما شقين كرتو ما انت كالسوني ما جرتو يعني على نوال ايال نبال كرنورو enough is enough إلا قاحة ايال يوم بها لتشوكتن ربشد إلا قاحة خلقوا وين ما نقطتين دروسة كقاطة وحين الصومالي كقاطة ليسا لين من برتا دل كان يوحبها النبضة صوائت النبضة هكا قصنا أنا النبض قصمين الدور شقبتا ورينو قبتا دور شيء ما نبديد بح ما وحمان حماننا وارشعقنا إلى أنه محمان با أفر سنة شوكتي وحان شيء محاد كاينو ولي ما صوت صارتي شيشا وحير نبت قريكو صارتا وسيرك الداخل وحوي أدونك ووسيرك وقبضا حيرك صوت صار نبت قريكو ما صوت صارتين شاق الكلية وباع مشاركة هالية ريكوليشن ما صوت صارتين يعني أود أي ريكوليشن كو أي سوميان كمالي وفق سوى حدون ما نسيس قناع السوميانية داد بأي حيريا ما نكستا وحل وحو كمالة وحير شرعي وصوت سميون نبت قريكو ما شيء ما كان ماشي ما هنا كرسي فريزتو حوالي او وياشي كشيكيسان ما كان ليه ما ادو ما dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helay adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed